دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عر مشرح حس بقى معارض كي ودني أيام أنت كل أني نعيا بدن تعبنا أي الله قاتي ووفدك سعد بيش عالم كوي كم يديهم ودم ضي يروب يولي بودم ضي كروكا ترسن عالم كا إنتي وكل أنكو دني سعد وحلقة جودة هاد لا يار رماه الله حريدة دور شو ينك دوانك بلو مدال كجمهورية سومالي لا كي وكل أنكني والله يا شيء مشرح عبد الرحمن محمد عبد الله عر ووفدكني كسعد بيش عالم كوي صيد لا ضي وحسيت وصور باهين تولى هذي قدوميها كم يلقاك كاي حس بقى معارض كاي ودني مدني عبد القادر شردي isagoona ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin kulankani waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro musharaxa xisbiga mucaaridka ee wadani la qaatay waftigani ka socday beesha caalam iyo waliba falal uu sheegay in lagu la kacay xisbiga mucaaridka ee wadani waa sidoo hadalkiisa ugu dhigay waa kan isagoo mudane Cabdiqaadir Jirida arrimahaasi ka hadlaya dalka ambassador kula kulanay wafti ka socda dawladaha Yurub European Union-ka iyo dawladahan kale ku jirin ee Norway iyo ay ka mid yihiin Sweden iyo Belgium iyo dad badan oo kale waad dawladaha caawiya ee prosesskan dimuqraatiyada ee doorashooyinka marka waan uga warranay xaaladda ee talooyin aanu kala qaadanay waxaan u sheegnay in masuuliyiinta xisbiga qaar xirxiran yihiin qaar dhaawacyo soo gaareen sida Fadumo Saciid oo kale hadda inta halkan fadhiyna waxaan loo soo sheegay in Xamse Khayre la xiray gabiil lagu xiray kildina dhaawac la gaarsiiyay marka waxaan u sheegnay inaan waxa soo dhan iyo wixii irregularities kaga cabna doorashooyinka waxaan waxaan ognahay in meelo badan ay ka dhaceen waxyaabaha aan procedure raacsan oo xeerkii la bedelay lagu tuntay ama goobaha ato ama markii la soo qaadayay oo laga reebay muraaqabiintii sanaaduqda qaar kood laga reebay markii gobolka ama degmada la keenay in dadkii anaga noo wakiilka ahaa haddii loo geystay qaar laga soo saaray marka gabiil iyo kale meelo badan ay cabshooyinkaas naga soo gaarayaan waxaan ugu balan qaadnay cabashooyinkaas iyadoo qoran inaan la wadaagno halkay ku habboonaayna aanu gaarsiino oo noonagu sharciga uun la tiigsano wixii xeerka jabiyay isla wax u dhaceen soo ku dhaqsa badanna aanu soo saari doono war saxaafadeed aanu kaga hadlayno waxyaaba aanu kaga cabanayno waayo waxaa jira meelo badan muraaqabiinteedii laga soo saaray oo la wadoog yahay waxaa jira meelo markii la tirinayay dadka iyagii aanay joogin waxaa jira meelo loo diiday inay darsaan waraaqahan oo ay keenaan oo akhriyaan waxa soo dhan baa jira waxaa jira bilmasal meel goob jaamacadda ah oo dadan dow oo ahayn inay galaan meesha ay sideedii aroonimo ilaa sideedii habeenimo ku jiraan mar dambe loo ogaaday oo yidhi waxaanu ka soconaa commissionka exam commissionka ka socon oo imi ka xidhan oo bilays ku hayo markaana dadkan cid baa soo dirtay cid baa adeegsatay cid aanu ka daba tagaynaa wixii irregularities ah ama istaba marineyno aragno waanu sheegaynaa sharcigu maanaanu maraynaa wax sharciga baalmarsan samayn mayno intaas umaanu yana u sheegnay warbixintana way naga sugayaan iyana waxay nagu waaniyeen dhowrka maalmood ee soo socda inay yihiin maalmaha ugu muhiimsan marka in la isdejiyo qaynuunku lagu dhaqmo qolana aanay qaynuunka dhaafin waxaanu haynaa meelo barasaabadii ay gelayaan meelihii wax lagu tirinayay goobtii wax lagu tirinayay baa barasaabkii soo gelaya aan xaq u lahayn inuu soo galo oo marka hadii caga juugleyn ku noqonaysa muraaqibiinta iyadii marka waxa soo dhan intan ururino ayaanu commissionka u gudbinaynaa iyagaana ka warsugaynaa taageerayaashadan waxaanu leenahay meel wanaagsan bay maraysaa natiijo wanaagsan baa noo soo baxaya isdejiya aanu sugno natiijada waxaanu uga digaynaa dadkan isticmaala social media oo imikaba qaarkood qorayaan xisbigaas ahaa iyo xisbigaas ahaa intaas lagu kala helay inaanay wax aafidina oo wax beenaha wax soo baxay ma jiraane aan dadka la sii guubaabin oo dadka la sii kicin marka taana waan uga digaynaa kuwa xisbigayga taageeray kuwa xisaabta kaleba taageeraba waxaan leenahay ku dhaqmin amerkaasi ka jooga waayo waa halis weeye waana la diidan yahay qofkii dee sameeyana dee xeerka qabanaya aad iyo aad baan u mahadsantahay yaa waxa maalintii shalay ahayd gudahan bedelka jamhuuriyadda Soomaaliland looga dareeray codbixinta doorashooyinka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo qofka taaba u codaynayay musharaxa uu isagu doonayo sayeshay waxa weli loo dhagtaagayaa natiijada oo ay gacanta ku hayaan komishanka doorashooyinka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa xariir maxamed kosar wararka telefishinka caalamiga Star TV hargeysa